BBC da Hassan Ali Gelle waxa la soo gabagabeeyay shir ballaaran oo kamida shirarka iyagu mid kamida beelaha Somaliland maalmahan uga soconayay buurta gacan libaax ee gobolka Saaxil. Hadaba waxaan go'aannada shirkaasi aan ka wareystay Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambir. Shirkaasi waxaanu ka soo saarnay oo qodobada ka soo baxay kamida midnimada iyo wadajirka iyo wax wada qabsiga beeshu ay leedahay baa kamida insha allahu tacaala sidii ay u wada jiri lahayd, wax u wada qabsan lahayd, isugu duubnaan lahayd. Waxaa nagu maqalaa in dooduhu ay mararka qaarkood ay kululaanayeen oo taasina ay keentay shirka inuu dheeraado. Maxaad ugu dambeyntii markaasi doodahaasi kululaaday iyo kala ra'yi doonashahaasi aad ku midaysiin? Anigu runta markaan kuu sheego, gebi ahaanba shirkan wax lagu kala ra'yi duwanaa iyo wax lagu kala aragti ahaa midna may jirin. Dooda kululaanaysayna wuxuun bay ahayd wanaagga iyo horumarka iyo wadajirka. Ma jirin wax lagu kala aragti duwanaa si habsami oo qabow oo ismuuda oo degan buu mar walba u socday shirku. Qodobadiina waxaa ka mid ah inaad ku saluugteen xukuumadda cadaaladda iyo saami qaybsiga, bal noo faahfaahita. Runtii go'aamada ayay ka mid ahayd kumanikeega ka soo baxay shirweynaha beesha ayay ka mid ahayd. Runtii haddaanu beesha nahay halkan ku shidaysay iyo hadday beelaha Soomaalilan oo dhan oo aanu ognahay oo cidna uga xogaalsanay aanay jirin, waxaa jirta cadaalad darro ballaaran oo ka jirta xagga nidaamka dowladnimo iyo nidaamka ganacsi iyo nidaamka in cid gaara mar walba loo xidho kooto loogu xidho ganacsiga waddanka oo dastuurka la jabiyo. Arrintaas si adag baan uga soo horjeedsanay, waxaana kumanikeega ku jirtay in ay Soomaalilan sidan ku dhaqmay oo Soomaalilan ku ahaanayn ee la helo Soomaalilan cadaalad lagu qaybsado wax oo kor iyo hoos loo siman yahay. Warbutriyeedkiina waxaa kaloo aad ku xusteen colaadda dagaalka tukaraq iyo shaqaaqada ceel afweyn, iyada maxaad ka tiraahdeen? Annagu dhammaan ceel afweyn iyo meel kasta oo Soomaalilan iyo dhammaan caalamka Islaamka meel kasta oy joogto, waxaanu jecelahay inay nabadgelyo iyo isutanaasul insha allahu tacaala lagu xaliyo meel walba. Warteen arrinta ceel afweyn waxay beeshu soo jeedisay in nabadgelyo iyo wanaag lagu dhameeyo insha allahu tacaala, aad iyo aadna way isugu waafaqday. Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambir oo qadka taleefanka igu ramayay isagoo jooga buurta gacan libaaxa.